بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal waa idin salaamay. maanta waxaan soo istaagay halkan hortiina ah inaan dalka iyo xaaladiisa aan idin la socodsiiyo. walaalayaal Soomaaliya qofna kuma seegana taariikhdeedii dhaweyd iyo wadadii aan soo marnay ee duruufaha kala duwan marba heer leh ahaa. dalkani dagaalo sokeeye lagu kala miirmay lagu kala baxay oo soo maray, dawlad ku meel gaar oo soo maray, dawlad ku meel gaarnimadii ka baxday oo soo maray, dagaalo kala duwan oo noocyo ah oo soo maray. shabaab ugu dambeeyay ayaa dalka maanta jooga. 15 sano ayay dalka joogaan. dadka Soomaaliyeed 15 sano jacaylkood iyo rabitaan dadka Soomaaliyeed ay rabaan kuma ayaan joogin. cabsi gelin, tahdiid, ceebayn, يعني dadka karaama dilid ay ku joogeen, boob dhac ay dhacaan ay ku joogeen. maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato, inay diinteeda xafidato iyo caqiidadeeda suuban ay ilaashato ayay u istaagtay. dadka Soomaaliyeed dhiigooda ay bixiyaan, maadaama dhiigu iyo noloshu wax qiimo badan ay yihiin. shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujiyaan oo dadka boqol u dilaan, abriya waxba galabsanin, suuqa joog, xamaalanaya, safraya, jidka maraya, waayo waxa ay dilayaan. dhiiranaan kuma dhama inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada degan ee kacay. inta soo daba maryeeyaan ayay jidka miina geli, masaakiin safraysa baabuurkooda ku qarxo, raashinka dadka loo wada xagga ku gub, maxaan ku raacay ceelasha, maxaan ku raacay dumi oo siib meel kasta oo laga eriyay ceelka biyaha ku yeelay ayay mabada ka sii sibteen. saakay ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd, iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulay jiray waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayaan dagaalamin. xataa ceelashii biyaha ku yeelay ayay mambadii ka siibteen. dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen awoodiya ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidama weerari karo, lidama duqay karo, lidama waxayn karo ayagoo leh. nimanku waa nimankaas. awal waa ogeyn iyo sooman teedaan dhulkii aan ogeyn ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. baabuurta shacabka jidka marayso safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka magaalooyinka oo adeeganayso raashinka sidee raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kale oo laga sii eriyay. kuwii hore laga soo eriyayna sidaasay yeelaan oo aan mithaal u soo qaato gobolka Hiiraan, kuwaanina siday yeeli doonaan. meel kastoo ay ka cararaan sidaasay yeelayaan. qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya. qabaa'ilaa isdiriray, ciidamada amniga waa kala celiyeen, ceelalaha la gubay, ceelashii dib u heshiisiin gobol waa waxeen. waa hawshaas hawsha dawladdu ay ku jirto. waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dawladda Hirshabeelle iyo dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo dawlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas'uuliyiintooda runtii u istaagay frontiga taagan, uun ka soo laaban meena qarxaysa iyo xagga tigir aan ahayna horay taagan, meelaha ugu horeeya frontiga ugu horeeya maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahaa ciidanka. sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa koonfur galbeed, dawlad goboleedka koonfur galbeed iyo dawlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. oo meelaha qaarkood roobaba ka da'ay, dhulku waa dhul carro madow ah oo dhiiqa aan la mari karin, waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahaayeen ay ka sameyn waayeen way jiraan. laakiin labadaas dawlad goboleedna waa meelana waa ka raacdayeen shabaabkii, inta kalena waa u diyaar garaysay, waa ku soo socdaan. usbuucyada soo socda ilaa idinkiis ayadana
warar aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed idinka soo gaari doono labadaas dowlad goboleed. labadan dowlad goboleedna waa gabagabo, waxa ku haraay waa wax yar. galmudugna wax yar ka dhiman, hirshabeellena tuulooyin ka dhiman. degmo hirshabeelle ka tirsan ee saaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aanu gaarin ruunurgooda ka jirto, ayadana waa saacado ilaahay idinkiis waa la gaaraya. dowlad goboleedka galmudug degmooyina weli maqan, waa lagu sii socdaa ayagana. waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inuu sheego nimankaasi waa naga gudbeen, waa tageen, inaan taxadar badan muujinaro. laba waxyaabood oo maanta dadka Soomaaliyeed ka codsanay waxay tahay, midna in ay adkaystaan muddada gaaban, xanuunka gaaban, qarxay xagga dhigaan, xaggay muxuu ahay jidkay meena u galaan, baabuur qarxay meel hebel joojiyaan. waxa waaye ruux baxoodii waaye inay dul qaataan u adkaystaan. nimankan waa dhammaadeen, waa magaciisi. midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa taxadar inuu sheego. dadka Soomaaliyeed shabaabku waa Soomaali, shabaab kalkaalku waa Soomaali, waana dad la garanayo, sifooyin gaarana leh. laakiin waxaan dareemayaa ama suurtagal ah meel qaarkood ka jiri karo dadka qaarkii ogaan la-aan inay shabaab ugu shaqeeyaan. ogaan la-aan ayagoo shabaabka necab ama dadkooda uu dilay ama ayaga uu muxuu ah khatar ku yahay oo cararaya, haddana inay ogaan la-aan waxyaaba shabaabka taageeraya ay ugu shaqeeyaan. dad sharaf loo karaamo leh sawiradooda iyo hadaladooda inta soo qaataan inay websaytyadooda soo geliyaan ayagoo ku faanayo. dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, ogaan la-aan yaanan shabaab ugu adeegin. haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay shacbi caadi ah. waan ogahay dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo shabaab jecel ama raalli ka cami jiro, laakiin anagoon ogeyn oo wax kale ka hadleen, wax kale ka jawaabeyn, qof walaaloo kaleo Soomaali oon ku xanaaqsanahay u jawaabeyn, ka waxayneyn, yaanan shabaab u adeegin. kelmad kasta oo dadka Soomaaliyeed qaybinaysa, kelmad kasta oo qaybo dadka kamida qaybinaysa, kelmad kasta oo dowladnimada carqalad iyo ceeb ku ah, kelmad kasta oo cajas gelinaysa dadka iyo hamigooda iyo muxuu ahay waxay ku dhawaaqayaan, ogaan la-aanaad shabaab ugu shaqeeyo haysaa. ogaan walaalkeyo, walaasheeyo, yaan loo shaqeyna shabaab, ogaan la-aan yaan loogu shaqeyna. kii ogaan ugu shaqeyn waaba garanaynaa, waa kii shabaab kalkaalka ahay oon sifaaooyinkiisa in badan aan kasoo sheekeyna. waa qaadicu dariiqa, waa kan dadka isku dira, waa kan qabaabilka abaabulo isdila yiraa waaye. laakiin Soomaaliga muwaadinka ee sharafta leh, ee ganacsadaha ah, ee bulshada rayidka ah, ee siyaasiga ah, ee mas-uulka meelaha qaarkood ka ah, waayo kan la hadlayo leeyahay hala taxadaro, ogaan la-aan yaan shabaab loogu shaqeyna. waxaan guud ahaan ammaanayaa hay-adaha dowladda dhammaan, hadday yihiin sharci dejin, hadday yihiin fulin, hadday yihiin maxaan ku rahdaa garsoor, intaba maanta u taagan muxuu ahay dagaalka shabaab. waa ku ammaanayaa dhiiranaanta iyo codka ay banaanka ula taagan yihiin. laakiin walaalayaal, Soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto. xaalad ay isxoreynayso oo gobonimadii sovereigntigeedii ay soo ceshanaysay ku jirtaa. xaaladaasi waxbay naga mudan tahay. waxaan leeyahay dagaalka shabaab kula jirno dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meelkasta waxay ugu baaqayaan inay taageeraan, banaanka usoo istaagaan. hiilo qarsoon hiilo maaha, horeyaa loo yiri, Soomaalida kuma maaday. banaanka la soo istaag, maalintaa dhimanay ka hor dhiman maysid haddii aan la yiraa. waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed marka maanta inaan halkan ugu sheego, walaalayaal, shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey. taariikh waaye, waa tegey. haddii dadka qaarkiis lagu cabsi geliyo way soo noqonayaan. beri degaan kusoo miyiga meelaha deegaanada qaarkood la sheegay akhyaar waa soo noqonayaan nimankii, yaan saan la yeelin, yaan kaas la yeelin, beri imaanayaan, soo noqon maayaan, ma soo noqonayaan, waa tageen ilaahay idankiisa. cajasgelin waaye markaa, ma soo noqonayaan. waa soo noqonayaan iyo cabsigelin iyo cajasgelin waaye. dadka dhahay degaan hebel dagaalka uma diyaar garoobin iyo waa cajasgelin waay. dadka Soomaaliyeed si qalbi ah oo niyad ah
ayay dagaalka ugu istaageen dadkayna qalbigooda iyo niyaddooda aan toosino aan sii qurxino shabaab waysan maanta marka dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta hadday tahay xukuumad hadday tahay baarlamaan hadday tahay maxaan ku raadayay qaybaha kala duwan dawladda hadday tahay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayadana dhammaan waxaan leeyahay maanta aan laba waxyaabood ka fikirno oo isku meel ku soo dhamaanaya muddo koowaad aan ka fikirno shabaab waa dhammaaday waa tagay waa taariikh dalkan saan yeelaynaa shabaabka bacdi maxaan samaynaynaa shabaab dabadii maxaan samaynaynaa dib u heshiisiin maamul dhisid sharci dejin hagaajin horumarin maxaan ku ihahdaa stabilizationka ama deganaanshihii deegaanada shabaab ka tegay maalin dhawoodna waa ka hadlay deegaanada shabaab uu ka tegay deegaana tegay iskuul ma leh bar caafimaad ma leh ceel biyaa ma leh dugsi qur-aanka xataa ma leh si qaloocan caqiida qaloocana dadka baraysa inta la yidhaha dugsiyada dhan xataa dadka laga xiray iska daa wax kale intaasoo dhammaa inaan soo kabno na sugayo meel kasta oo qoysas Soomaaliyeed ay ku nool yihiin iskuul inuu helaan caruurtooda wax bartaan dugsi qur-aankooda inuu shaqeeyo oo macalinkooda iyo nidaamkooda la hagaajiyo bar caafimaad ugu yaraan caruurta laga tallaalo yaryarka ah oo maxaan ku ihahdaa gabdhuhu ay meel ay ku umulaan ay helaan oo aan baabuur jid rafar lagu soo qaadin gabar foolanaysa dowladda mas-uuliyadda saaran oo shabaab dabadeed inaan ka fikirna ay tahay taas waa dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa had diyaar garoobaano sida shabaab ugu kacnay oo ugu diyaar garownay shabaab kadib sida u dhisanayn dalkan aan u diyaar garownay shabaab waa tagay waxaana sugi waxay tahay dalkeen dadkeenni iyo deegaanadeennii oo 15 sano oo duleynayay oo wax walba u diiday oo wax walba ka soomiyey inay waxay waayeen xaquuqda ay muwaadinimay lahaayeen inay helaan waaye midda dambe taas aan ku mashquulno aan ka fikirno diyaar garowga la sheegaya taas aan u galno hadda dad walba Soomaaliyeed intay isku tagaan deegaankoodii tuuladoodii sidii ay ceel ugu qodi lahaayeen ama muxuu ahay iskuul ugu samayn lahaayeen ama bar caafimaad ugu ka shaqeeyaan dawladuna karaankeeda wixii ah waa la imaanaysaa waana la taagantahay ka gaabin mayno muxuu ahay ilaahay idinkiisa laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed fikirkooda geliyaan u baahanahay waa midaas qodobka labaad waxa waaye dalkeena deyn fara badan ayaa lagu lahaa muddo 10 sano aan aad ula soo tacaalaynay deynkaasi inaan gudno sidii aan ku meel gaarnimada uga baxnayba deynka sidii aan isaga looga cafin lahaa gudid ma ahaanayna looga cafin lahaa ayaan geed dheer iyo geed gaaban u taabnay teeramkii hore aniga madaxweynaha ay ka soo bilaabo teeramkii iga dambeeyo madaxweyne farmaajo jooga ku xiji hadda kan aniga aan soo noqday intaan joogo hadda ku sii xiji intaasoo dhan dagaallo isdaba joog ah ayaa waxaa laga sameynayay sidii deynta dalka iyo ummaddan looga cafi lahay deynka ma aha kaliya caqabado albaabo badana naga xiran oo aan maxaan ku ihahdaa horumarinta iyo dib u dhiska dalkan aan u kaashanayn deynka marka in aan laga cafiyahay waxay ahayd arrin aad iyo aad u badan deyn cafintiina way soo dhammaatay bilaa noo haray waxaan rajaynaynaa dadaalka aan wadno iyo inta yartaa noo dhiman oo qawaaniinta qaarkeeda baarlamaanka taalo in la gudbiyo baarlamaanka uu gudbiyo la rabo ay ka mid yihiin aan rajaynayna baarlamaankeena maalmaha iyo usbuucyada soo socdo inuu ku mashquulo ama gudbin doono yaa nooga dhiman kadib marka sida aan hadda u lahaa shabaab mugaan deegaanada iyo dalka ka bixino dabadeed maxaan samaynaa oo aan uga hadlayo waxaan samaynay deyn cafinta dabadeed maxaan samaynaana waa su-aal kaloo taagan 5 bilyan oo dollar ayay ahayd deynka aan cafiskiisa raadinayn oo inta badan hadda nalaga cafiyey inta dhimanna bilahaas aan sheegaya gudahood nalaga wada cafin doono Soomaaliya wixii hadda ka horreeya awood uma lahayn inay inta lacag soo deynsato warshad ku dhisato warshadeedaas hadhow badeecada muga iibsato deynka iska guddo awood uma lahayn Soomaaliya fursadii awood uma lahayn deyn inta soo qaadato dekad inta ku dhisato dekadaas lacagteeda qaarna ay isticmaasho qaarna ay isaga bixiso muxuu ahay deynkii fursadaasaa maanta uma furmayso waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan
iyo hay-adahooda xukuumaddu ay ugu horeyso already shaqadaana haysa hadda oon aad iyo aad ugu ammaanayo shaqada deyn cafinta meesha ay iyo doorka ay xukuumaddu ka qaadanayso iyo doorka baarlamaanka nafsadiisa uu ka qaatay inta dhamana aan rajaynayno inuu si buuxda oo deganaanshaha uga qaadan doono walaalayaal waa waajib wadani qof kastoo muwaadina mas-uuliyadda saaran tahay midka shaqadaasi iskalena si gaaray u saaran tahay waxaan rajaynayaa baarlamaanka federaalka soomaaliya shuruucdaasi inay dhaqsi ka soo dhammaadaan si waqtigu noogu soo degdego waqti badan ma haysano marka waxa aan laga fikri aan ulahay maxay tahay 5 bilyan aan la tacaalayna 10 sano ka badan in laga cafiyo deynaan qaadan doonaa ila dalka inaan dhisnaan u baahana awoodeena dhaqaale degdeg uguma dhisan karno adduunyada dhama ku macaamisha deynta hay-adaha laga kala qaato oo muxuu ah waxaan lagu qabsaday la iska gudo 5 bilyan aan ka qaybin 100 bilyan oo dollar aan helaynaa oo deyn ah intaan soo qaadana maan iska cunaynaa mishaaraad maan u kala qaadanaynaa daara dhaadheer maan ku dhisanaynaa maxaan ku samaynaynaa waxaan ku samaynaynaa dalkaan ku dhisaynaa waxaan gelinaynaa meel dakhli ka imaanayo oo aan deynka iska gudi karno waxaan gelinaynaa meel dadkeena adeegyo ay u baahnaayeen oo ka maqan ay ka helayaan dowlad goboleedyada dalka oo dhan inay isbitaallo waaweyn oo referal hospitals ay helaan jaamacado dowladeed oo aad iyo aad u camiran oo dadku lacag la-aan ku dhigtaan inay helaan waxbarasho waafi ah oo macalinkeeda iyo shaqaalaheedu ay qanacsan yihiin inay helaan waxaasoo dhan waxaa u asala dhaqaale deynka aan qaadanayno kow muhiimadda waxaan ku siinaynaa dib usoo kabashada dhaqaalaha inaan dib ugu soo celino si aan tacliintii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii cashuur dowladeed oo ku filan aan u helno dadka soomaaliyeedna nolol fiican ay u helaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha bulshada rayidka iyo deegaanada dhammaan waxaan rabaa inay haystaan wixii oo loo maalgeli lahaa ganacsatada si gaar ah weliba mashaariic waaweyn oo la maalgeliya inay la yimaadaan dowlad goboleedyada iyo deegaanada sidoo kale marka waa arin ayadana inaan kasii fikirno oon u diyaar garowno u baahan way soo socotaa waana soo dhowdahay weliba waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo guraado soomaaliya ilaahay idankiisa waa gaari karnaa soomaaliya barwaaqo ah ilaahay wuuna siiyey wixii aan ku barwaaqoobi lahayn oo dhan ilaahay wuuna siiyey hadday tahay bar hadday tahay beer hadday tahay bad hadday tahay barwaaqo iyo macaalin dhulka hoostiisa ku jirta caqligii deganaanshihii heshiiskii iskaashigii aan ku gaari lahayna nalaga rabaa walaalayaa 32 sano muddo dheer waay 32 sanaan kusoo jirna buuq iyo qaylo iyo looma dhama iyo waa diidnay iyo waa yeelnay nooma noqoto dadka soomaaliyeedoo walaalayaal nooma noqoto looma dhama iyo waa diidnay iyo nooma noqoto horey aan u socono maanta waxaad weysa beriyaad helaysaa adduunyadaadu beri ha lahaato maanta way ku ekaano maanta wax waaye bis waa dhamaata ma aha maanta haddaad waysa beriyaad helaysaa maanta haddaad haysato mas-uuliyad dowladeed iyo magac dowladeed beri ma haysanaysid maanta haddaadan haysanina macnaheedu maaha beri inaadan helayn fogaan arag aan yeelano beriyaa soo socoto ilaahay idankiisa waana beri qurxoon aad iyo aad u qurxoon dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaa 2 arrimood kale walaalayaal wax kasta oo shaqo oon dalka ka hayno sidii aan u suubi jirnay intaan fiirino qiimayno si ka duwan aan u suubino haddii sidii aan u suubi jirno u samayno wixii aan heli jirna aan helaynaa wixii aan heli jirnana ma anfacayso 32 sano ka bacdi waa waxaan meesha u joogno wardadoo dulqaad war maanta waxaad rabtaa haddaad weyda adduunyada inay dhammaatay maaha beriyaad helay beri fiicana soo socoto ilahay idankiisa aan isbedel keeno isbedelku waa xanuun badan yahay waa qiimi badan yahay laakiin waa inaan qurnaa haddii kale meeshaanan joogaynaa waa qabaan leenahay kulligeen
qof qabaan u leenahay laakiin qaran ahaan aan qab u yeelano qaran ahaan aan qab u yeelano adduunyada aan la tartamo tartanka dhexdeena oo degmo la tartamo qabiil la tartamo intaan joojino dunida aan la tartano waa nalaga tagay nalagamana tegi karo sababna looga tagaa ma jirto taasi waa midaas waxaa kaloo dadka Soomaaliya u sheegay fogaan arag inaan yeelano Soomaaliya 1960kii ayay xurriyad qaadatay dowlad noqotay 62 sano ka soo wareegtay waxaan u baahnaa markaan dowladnimada sidaan ugu fikiri jirnay si ka duwan inaan ugu fikirno walaalayaal 2060 haddii la gaaro ilaahay idinkiis waa la gaarayaa Soomaaliya 100 sano ayay xor tahay dowlad tahay maanta dadkeena jooga mas-uuliyadana saaran oo aanan ka gabgaba karin waxay tahay inaan ka fikirno oon maskaxdeena ku dejino Soomaaliya see ah noocee ah ayaan rabnaa 2060 in la gaaro in la arko Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa 38 sano ka bacdi in la arko waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku fikiraan Soomaaliyadaas naqshadeeda inta la sameeyo maanta dhismaheeda in la bilaabo